iyadoo toddobaadyadii la soo dhaafay uu jiray dagaal ay isku horjuumeen ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha ururka nabadiidka Al-Shabaab ee ka socday xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliska ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida iyo ururka Al-Shabaab ee ka dhacay xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo waliba Soomaaliya. Taliyaha ciidanka gaarka ee dawlad deegaanka General Maxamed Axmed ayaa shaaciyay in kooxaha argagixisada ay ka dileen ku dhawaad 800 oo xubnood oo ay ku jiraan 24 hoggaamiye. Sida uu sheegay, khasaaraha gaarayna ayaan ka tirinay ilaa 813 oo ay ku jiraan hoggaamiyeyaal uu hore Maraykanku lacaga u dulligay sidii lagu dili lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigay General Maxamed Axmed, taliyaha ciidanka gaarka ee dawlad deegaanka Soomaalida, isagoo dhanka kale intaasi ku daray in dhaawaca kooxahaasi uu gaarayo ilaa 304, kuwaas oo aan ku ogaanay deegaanadii la geeyay dhaawacyadaasi, sidaasna uu sheegay inay ku heleen xogta. Jeneraalka ciidanka Maxamed Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay nolosha ku soo qabteen ku dhawaad 100 qof oo ka tirsan ururka nabadiidka ee Al-Shabaab, isagoo sii raaciyay in ilaa 92 qof oo nool ay gacanta ku hayaan ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida. Hadalkan oo ku soo beegmiyay iyadoo hore dawladda Itoobiya shaacisay inay hoggaamiyeyaal sarsare ay ka direen ururka nabadiidka ee kooxaha Al-Shabaab oo dagaalku uu ku dhex maray xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo waliba Soomaaliya.